Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh daawadayaal khayrta qiimaha qadaadina mudan khayrta barnaamijka la socda waxaa idinka codsanayaa haddii ay salaad idinku jirto salaad inaad iska soo bixisaan fadlan haddii ay idinku jirina inaad subscribe ii saartaan oo aad gambaleel ku dhufataan mahadsanideen hadduu allah idin maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa aragtida ciidanka waa ciidan si qalad loo fahmay noloshiisa bisna waa shakhsiga koowaad ee markasta dhibka caalamka taagan ee mara oo hadba dhinac la geeya balse markan waxaa si gaar ah u eegi doonaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee alaaba mara dhibaatada ugu badan ee caalamka oo aan ku haysan ciidamada kale ee ku sugan caalamka haddaba kuwan waa ciidanka qaranka dalka Soomaaliyeed oo tababar ugu socda gudaha dalka Soomaaliya oo dhib badan ka maraya tababarka ciidanimo saalmahan oo raaxo adduunyo meel kugu sugumayse inta ugu soo xirmayso tababarka xilliga uu soo dhameystana waxaa loo dhaarinayaa oo ku dhaarinayaa in uu difaacayo diintiisa dalkiisa iyo dadkiisa intaba iyadoo intaasi ay jirto ayuu markasta halista faraha kula jiraa ilan waa xaalad dalka ay ka jirto haddaba qaas ahaan dadweyga ka mid ah dadweyga Soomaaliyeed ayaa inta badan marka aad magaalada dhex marayso waxay dhagaha ugu qabanayaan ama maqlayaan dad dhahaya anigu ciidanku waa necbahay iyagoo aysan ogeyn sababta ay necab yihiin ciidanka ayaa haddaba inaguna ognahay in ciidanku ay yihiin kuwo dhib badan nolosha ku qaba waayo waa kuwo xilli kasta u taagan qoraxda iyo dhibaatada oo had iyo jeer waxaan aragnaa inay taagan yihiin isgoosyada ha ahaado taraafiko ama dable ku qoran qayb shaqo ama askari lexsan oo asigana qayb ka ah qorax joog ilaan gadaal ayuu ka saaran yahay gaariga shakhsiga la waardiinayo gudaha ayuu ku dareemayaa qabow macaan iyo biyo cabitaan oo heer sare ahi inta uu hotelka ku jirana darbiga iyo laamiga ayay fadhiyaan askartu dabaylo daran qabow daran iyo bus indhaha ka ridaysa wallaahi aniga ka damiir ahaan uma dulqaadan karo howlaha noocaas oo kale oo aadka u dhib badan waxaa intaasi ku dheer ay aflagaado oo ay kala kulmayaan dad aan aqoonin sharafta ciidanka waayo ciidanka uu cayayo waa ciidanka asigoo gurigiisa jooga cadowga ka difaacayo marka uu hurdayo askarigu waa uu soo jeedaa marka uu harka qabowga uu ku jiro askariguna qoraxda ayuu taagan yahay marka roobka iyo dabeelaha iyo qabowga dhacayaanna ama ay yimaadaan waa midka askarigu darbiyadu iyo laamiga uu taagan yahay markaas wala kulma dhibaatooyinka aan soo sheegnay haddaba Soomaaliyeed ciidanka Soomaaliyeed yaa maqan la soco qaybta labaad maalmahan ugu soo aadan insha Allah mahadsanid